xarunta ilaajka daru taqwa ayaa maalintii saddexaad magaalada burco ka wada daaweynta dadka la dhiban xawnada sixirka isha iyo jinka iyo sidoo kale xawnada lamidka ah xilli hore oo saaka ahayd mar aan booqanay xarunta ilaajka daru taqwa ayaa waxa si habsami leh uga socota shaqada uu bulshada ugu adeegayo sheekh cali cabdiraxmaan mukulli oo dhowaan shaqada ilaajinta ka bilaabay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer isagoona nooga warbixiyey sida ay u socoto shaqada uu bulshada ugu adeegayo bulshada gobolka togdheer ayaana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ee xaruntan cusub ay ka furan tahay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer wadaarkiisa walaalayaal alxamdulilah maxamed dowle sal alaa rasuulilah alkariim ummadda maanta sias ku dhibaateynayso inta guryo hadda guryaha ku jira oo inay aad ma hadda noo dhimato tee malahan oo halkaa fadhiya sehel wey magaalada waxaysaa walaala qaylinayso wax sidaa ummadda uga galaayna waa saaxiriin allaha casiiska waxaan weydiisanay ilah ila caafiyo waxaa weeye guriga lagu akhriya sayta baqara shaydaan ma soo galay nabi jira calayhi salaatu wasalaam waad aragtaa walaalayaal dhibka dhibka maanta jira magaalada burcaha ee balka shaqaynaynaa maanta waa maalinta saddexaad ee dowlaha ay qadaray waana sii joogi doonaa ummaddaas xanuunsanaysaa dhammaan inta aragta qareybka waxaan ka cosanaynaa in ilaahay uu caafiyo inay usoo duxaysaan sixirka dhibaataysan la dhibaataysan yihiin magaalada markaa fiirinayna boqolkiiba toddobaatan sixir wey waxa la dhibaataysan yihiin waxa la dhibaataysan yihin waa sixir allaha shaafiyo allaha caafiyo inta muslim la dhibaataysan allah ka furfuro kuwa guryaha ku jiro allah ka soo saaro ilaahay casiiska weydiisanayna wabilahi cabdiraxmaan cabdilaahi xasan telefishinka caalamiga ee sub news magaalada burco bc shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa daarasalaam bank haddaba si aad u isticmaasho abka bc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga bc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga pc